ورر دقدقة أو حد النسو جار يوحى شيجيان إن عيدن كدولد الفدرال كاه الصومالية كو دولد جبلات كهير شبيلة يسدوا كلا دتك ديجان كأو إسكاشنايا أي لو ريجين كودهام با قام كهنت دقمة آذن يبال أو كم ده ديجان ندا جبل كاه شبيلة هدحه إسلام مركان حدون تمدة دير واحد من ليشيات كأرجح صدى على الشباب أو يجو معمول يي مدك بضنشان يتبانسون دقمة داسي. arintan waxaa la sheegay inay ka dambeysay kadib markii ciidanka dawladda iyo sidoo kale dadka deegaanka iskaashanaya ay saddex jiho ka weerareen xalay toole degmada Aadan Yabaal oo dabcan muhiim u ahayd maleeshiyaadka Al-Shabaab muddo dheerna ay dadka Soomaaliyeed ee gudahaan deegaanada maamul goboleedka Hirshabeel ku sugnaa dhibaatooyin kala duwan ay markaas u geysanayeen ama ay ka soo weerartay jireen haddaba saraakiil ka tirsan ciidanka xooga dalka iyo dadka deegaanka ayaa xaqiijiyay in saakay xil hore ciidanku ay gudaha u galeen degmada Aadan Yabaal isla markaana xalay xil hore ay isaga baxeen Al-Shabaabkii halkaas ku sugnaa kadib markay ciidanka dawladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ay sharci gelinkii dambe la wareegeen laba deegaan oo markaas duuleedka ka ah degmadaasi Aadan Yabaal kuwaas oo lagu kala magacaabo mabaax iyo guulane oo dabcan muhiim u ah Al-Shabaab haddaba inkastoo isgaarsiinta gudahaan Aadan Yabaal ay maqan tahay haddana xubno ka tirsan maamul goboleedka Hirshabeelle iyo saraakiil ciidanka xooga dalka markaasii kamida ayaa laga soo xigtay in aanay jirin wax dagaal xoogara oo ciidanku ay halkaas ku galeen balse la hareereeyay gudahaan degmada intaasii kadibna Al-Shabaabkii halkaas ku sugnaa ay qiimeeyeen xuduudda ciidan ee degmada ku wajahan oo aanay markaas u babac dhigi karin taas ayaana la sheegay inay sabab u noqotay Al-Shabaab iyagoo aan dagaalamin in halkaas ay isaga baxaan Aadan Yabaal waxa ay ku taalaa meel istaraatiiji ah oo isku xira gobolada Shabeelaha Dhexe Hiiraan iyo sidoo kale Galgaduud waxaana qowrada amnigu ay sheegayaan mar hadiiba halkaas ciidanka dawladda ay gacanta ku dhigeen ay laba arin muujinayso oo muhiim ah tan kuwaad saraakiishu waxay ku sheegeen in ay tan cadeyn u tahay in gudahaan gobolka Shabeelaha Dhexe laga la wareegay gacan ku haynta Al-Shabaabkii muddo dheer maamulayay oo hadda wixii ka dambeeya aanay jirin Al-Shabaab xoog leh oo ku sii sugnaan kara ee gudahaan gobolka Shabeelaha Dhexe ee gacan ku haynta degmada Aadan Yabaalna ay ka dhigan tahay in Al-Shabaab gobolkaasi gacantooda uu ka baxay tan labaadna saraakiishu waxay ku sheegeen in ay sahlayso in laga weerartago Aadan Yabaal maadaama meel istaraatiiji ah oo gobollo muhiim ah isku xira ay ku taalo taasna ay sahlayso in deegaanada ugu dhow ee gobolka Galgaduud oo Al-Shabaab ay maamulaan sida degmada Xaradheere ciidanka dawladda iyo dadka deegaanka iskaashanaya halkaasi ay weerar ku qaadaan arrimahan waxay ku soo beegmayaan iyadoo dhawaan madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu gaaray deegaanka kamid ah gobolka Shabeelaha Dhexe halkaasna uu ka eelaamiyay in dawladda Soomaaliya ay ka go'an tahay maalmaha ina soo aadan in lala wareego gacan ku haynta deegaanada muhiimka ah Al-Shabaab ee kamid ah gobolka Shabeelaha Dhexe iyo guud ahaan gobolada dalka oo ay ku sugan yihiin hasaate madaxweynuhu waxa uu sheegay in qabashada gacan ku haynta degmada Aadan Yabaal ay muhiim u tahay in uu guuleysto halganka adag ee xilligan ka soconaya gobolka kamid ah dalka oo ciidanka dawladda iyo sidoo kale dadka deegaanka ay iska kaashanaya waxa sidaas oo kale arintan ay iimaaneysaa iyadoo Al-Shabaab ay u muuqato in laga ciribtiray gobolka Hiiraan oo daris la ah degmada Aadan Yabaal iyo guud ahaan gobolka Shabeelaha Dhexe taasina waxay muujinaysaa in hadda wixii ka dambeeya ee loo jihaysan doono deegaanada gobolka Galgaduud oo iyagu ah meelaha ugu badan oo Al-Shabaab ay ku sugan yihiin isla markaana Al-Shabaab ay doonayaan inay markaas ku dagaalamaan hase ahaatee iskaashiga dadka deegaanka iyo sidoo kale taageerada ay la garab taagantahay dawladda Soomaaliya ayaa u muuqda in ay sahlayso in Al-Shabaab guud ahaan laga ciribtiro gobolada dhexe ee dalka haddaba wixii warar ay ku soo kordhay howlgallada ciidanka xooga dalka iyo dadka deegaanka ee ka dhanka Al-Shabaab wararkeena ayaanu idin kula wadaagi doonaa